gudoomiyaha gobolka Tubler Maxamed Diiri Yaxay Daljir oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa ka hadlay abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Tubler. Waxaanu sheegay in bulshadaasi u baahan yihiin gurmo degdega. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaarta naga soo jabiyo. Abaar xun baa gobolka jirta oo 2017-kii ahayd muddo saddex bilood ah. Gobolka Tubler tuulooyinkiisa inta badan biyo la'aan baa ka jirtay. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa way ka sii daraysaa. Marka hore dadku 180 way guuriyeen, waxay galeen gilalka shanaad, waxna buurtay galeen in yar oo dadkii hadhaadiga isqaad kari waayay baa tuulooyinka ku hadhay badidooda. Laabowdood oo waaweyn oo 120 qaada guddida abaaruhu usoo dirtay oo ka shaqeynaysa dadkii ku hadhaadiga ahaa ee ku hadhay tuulooyinka muddo imika laba bilood iyo dheeraada ayay ka shaqeynaysa xukuumaddu ay ku talagashay dadka ku hadhay dhulka inaanay haraadin. Imika dhibta jirtay waxa weeyaan kii gilalka shanaad qabtayna wuu soo guuray oo wuu yimi. Kii buuraha ka dhaadhacay markii horena wuu soo noqday. Deedda waxay noqotay dhulkii oo biyela iyo dadkii oo yimi. Baadka laftiisuna aad iyo aad u liito. Markaa biyela'aan iyo baadla'aan labadaba ka jiraan. Waan baxay, halkan waan ka baxay. Tuulooyin dhowr waan soo maray oo hawdka. Deed ninkan soo marun baa dhibtan arkay. Oo boodhigu ku jiro oo dadkii xoolo ka umanaayeen ku jirto oo tuulooyinka dadkii indhaala iyo dadkii curyaaminta ku jirto. Waxaan markaa imika u kala gaarsiinay kobas ay isu kala horreeyeen baan ugu diraynaa tuulooyinka labada booyadan ahayna. Imika way shaqaynayaan, caawa dhan bay shaqaynayaan, berito dhan bay shaqaynayaan. Waxaanu jecelnahay intii ay noo gaari karto inaan mar taqaana liiska aanu qoray ay aan u kala gaarsiino dadka halkaa taagan iyo inta tagtay ilaa saaka timiba dibi dunida. Halkan mar hore waxaanu ka qabanay baaq baanu ka diray ah abaartaanu ka waramayno oo aanu iskasta aanu ka codsanayno in mataqaana abaartaanu lala gurmad galo. Jawaabta xukuumaddu ay keentay markaa booyadahaasay noo keentay. Booyadahaasu imika way shaqaynayaan, harumaleen bid waliba maalintii ilaa ama lix tuulo ama toddoba tuulo biya gaarsiisa ayay gaarsiiyaan. Xagma filla aad iyo aad ayay u dhib badantu kuma filla. Waxaa markaa nasiib wanaag maalintii dhoweyd khamiistii u dambeysay golaha wasiirada uu gushir guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenku go'aan lagu gaadhay in guddidii abaaraha dub loo abaabulo oo gurmad ballaaran laga sameeyo inta dalka Soomaaliland ay abaartu hayso oo gobolkeennu ka kow yahay. Gobolkeennu ka kow yahay. Waxaa markaa annana aanu bilaabaynaa iminka inaanu sameyno guddidii heer gobol ee guddida abaaraha ayaanu iminka sameynay shirka berito ee golaha istuwaasha gobolku ay ku yeelanaya halkan go'aamada ka soo bixi doona inaanu ka sameyno guddida abaaraha oo ganacsadii iyo culimaawdiinkii iyo madaxdii dowladda isugu jirta inaanu magacowno si mataqaanaa gurmadkii xukuumaddu keenaysay ama hay-adaha caalamiga iyo kuwa mataqaan localkaba ah ama qurbajooga gobolka Togdheer iyo Soomaalilandba aanu kaga codsanayno inay si 2017-kii ay u sameeyaan gurmad dadka ugu soo gaarsiiyaan gurmad degdega dadka si loo soo gaadho gacantii ay wax ugu soo dhici lahayn ee aaminka ahayd inaanu ku magacowno. Marka halka waa Cabdiqani Baafa, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.